dibshirkiisa jiraayo uu ku qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta dekedda weyn ee magaalada ayaa waxa waafayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed gaashaan la Cabdifatax Aadan Xasan faahfaahin dheeraad ah kaga bixiyay dhacda afduub oo dhawaan doon sidee muqaadarad loogu geystay deegaanka ka tirsan gobolka Bari ee hoos tagta maamulka Puntland afayeenka ayaa tilmaamay 8 bishan Maaj inta u dhaxaysa xeebaha Xafuun iyo ee gobolka Bari lagu afduubay doon sidee waxyaabaha amniga duuriyo waxana uu tilmaamay in doontan uu waday naaqooda la sheegay dhalasho ahaan inuu ka soo jeeda dalka Yemen iyo 3 qof oo kaalmeynaysa oo Soomaali aha balse ay iskhilaafeen markay soo gaadheen xeebaha Soomaaliya intaas kadibna ay afduubteen doontii 3 qof ee Soomaalida ahaa waxa uu hadalkiisa ku daray in ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya wali ay ku daba jiraan soo gabagabeynta dhacdadan waxana uu tilmaamay in ragga doonta waday ay u soo gudbeen dhanka badweynta India gaashaan la Cabdifatax Aadan Xasan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xilligan Soomaaliya aysan ka jirin wax burcadbadeed ah isaga oo beeniyay warar laga qoray arrintan oo ku saabsanaa arrimaha burcadbadeed ee in xeebaha Soomaaliya ay joogaan doon sidee ku toroban oo uu waday naaqooda Yemenya iyo 3 qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katrobaanka maanduuriya ah isku khilaafay awoodii oo afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta dhacdadaas doontu waxay sidii maanduuriye waxayna ka soo gudubtay inta u dhaxaysa Xafuun iyo ay laxdoodan laga soo kaxeeyay waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada jira iskaashanaya waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto waxaan u cadeynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama cadeynayaan hay'adaha international-ka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka Soomaaliya 2 sano la soo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yiraahdo burcadbadeed marinbiyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxa u bayaanaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyay dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed wacyigelinta ay sameynayaan ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed booliisku iskaashanay wacyigelin fada badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed waxa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda 2 sano u dambeeyay waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ay ka shaqeeya ilaalinta marin biyoodka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yiraahdo burcadbadeed waxaan u xaqiijinayaa beesha caalamka dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in maanta aanu cadeynayo in Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah oo ay tahay nabad meel walbana dhacday iyo kiis waa ka dhaca kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha dabagalkoodii warbixinadoodina talanteel ay u wadaan waxaana uga digaya doomaha kotorbaanka qaada inay ku soo lug go'aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda kala duwan ee online booliska Soomaaliyeed iyo haday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa bayaanka inaan ku cadeeyo aan ku adkeeyo carabka inaysan Soomaaliya ka jirin ay ka nabad gashay wax burcadbadeed la yiraahdo Soomaaliyeedna maanta ay nabad tahay ciidankeeda ilaalinta xeebaha qaybahooda kala duwan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ba ay koreen bulshadiina laga wacyigeliyay in badan taasoo suurtagelisay in marinbiyoodka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga ay ku gaarka baysan nabad ku maraan.
kastaba tii hadalkan ka soo yeeray taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu imanayaa xilli dawladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hoggaamiyasha maamul goboleedyadu ay dagaalada kula jiraan waxyaabaha amniga duuriya kaas oo wali meelo badan oo dalka ah yaala isla markaana laga soo gelinayo dhinacyo kala duwan inkastoo dhowr jeer oo kala duwan ay digniino siiyeen dadka ku hawlan ka ganacsiga iyo soo dejinta waxyaabaha amniga duuriya kaas oo dhibaato badan u geysta bulshada qaybaheeda kala duwan إذا رسمى قنية وراك الانتافك الصومالي قاها CBA TV مقدشو